Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Daud ya mirabu alam ka tajoogtan kula soo dhawaada markii barnaamijkii caafimaadka oo todobaad oo bixiligan oo kale idinkaagi imada magaalada Nairobi barnaamijku si gaar ah oo idinkaagi imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaalla xaafadda Soomaalida ee degtay isbiga Soorjeedka Hotel Mulay 21aad oo qofada isbitaalka ku yaalla oo ana shaqeynaya 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn ee keenay waddanka Jarmalka qof walba isla kaar dhacay miskeen saaxiibno soo gaari kara isbitaalka International Health Center oo ku yaalla xaafadda Soomaalida ee degtay isli ka Soorjeedka Hotel Mulay 21aad ana call gala dhaqaatiir ka doona oo orkacay dr gacanka dr Cali Muxuu Aways oo ku taqasay xirirka guud gaar ahaan xudurada uu ku jirta dhaqtarka oo goob barateen oo ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyay ka howlgalay isbitaaladiisa ku yaalla magaalooyinka Garoweyn Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgalayo ayaa waxa ay halkan diyaar ugu yihiin inay idinka qabtiraan baahiyaha gaarka ah sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya waxaana ku yaalla degmada Bondheer dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta halkaasi oo aad kala xiriiri kartaan taleefannada shaashada ee kaga muuqda qof walba oo ku sugan gobollada dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka ku yaalla magaalada Muqdisho oo ka howlgalaya dhaqaatiir kala duwan oo ka caawiya Dr. Sharmaake sidoo kale dadka doonaya inay la kulmaan Dr. Cangar Dr. Cali Muxuu Aways oo ku sugan gobollada dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi way soo gaari karaan isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Nairobi oo ku yaalla xaafadda Soomaalida ee degtay isla Soorjeedka Hotel Mulay 21aad oo qofka isbitaalka ku yaalla waxaana shaqeynaya 24 saacadood iyadoo isbitaalka shaqaalihiisa ay mar walba diyaar ugu yihiin halkan inay idinka qabtiraan baahiyaha gaarka ah barnaamijka todobaad oo bixiligan oo kale waxaan ku soo qaadanaa mowduuc gooni ah oo hadii ay bakaraan dhaqdan waxaan uga hadli doonaa simanka iyo dhabarka cudurada ku dhaca oo dhaqtarku noo sharixi doono goor dhow hadii ay bakaraan noqdo balse intaan ugu gudagelin barnaamijka aan itoog soo dhaweeyo itoog soo dhowo markii barnaamijka caafimaadka bismillaahi raxmaani raxiim Abdullahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa marka xigta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii madaxdeedii inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama tala dhaqtar aan ku siinayno marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladiisa waxaan leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan si khaasa u salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay mar walba waqtiga ee qaaliga oo barnaamijkan ku bixiso sida si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa oo waqtiga ee qaaligana mar walba aad ku soo bixiso waa hagaag daawadayaal iyo waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qaybi hore barnaamijka ayaad la socotaan oo todobaad oo bixiligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi barnaamijku si gaar ah waxaa idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda isli ka Soorjeedka Hotel Mulay 21aad oo qofka isbitaalka ku yaalla waxaana shaqeynaya 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keenay waddanka Jarmalka qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF ayaa soo gaari kara isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Nairobi waxaana ka howlgalaya dhaqaatiir kala duwan oo ka caawiya Dr. Cangar Dr. Cali Muxuu Aways oo ku takhasusay xudurada guud gaar ahaan xudurada uu ku jirta dhaqtarka oo barateen oo ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka sanadadii ugu dambeeyay oo ka howlgalay isbitaaladiisa ku yaalla magaalooyinka Garoweyn Muqdisho iyo Nairobi oo iminka ku sugan yahay sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya iyadoo halkaasi ay ka howlgalayaan dhaqaatiir kala duwan oo warkacaya Dr. Sharmaake wuxuu ku yaalla isbitaalku degmada Bondheer dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta halkaasi oo aad gaari kartaan ama wixii faahfaahino intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefannada shaashada idinkaga muuqda barnaamijka aan uga hadlayno cudurada ku dhaca simanka iyo dhabarka goor dhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa balse iminka waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center ogeysiis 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 ilaah baa wax daweeya dadaalku sama reebna caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshe dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiina degdegigu amaasho dabuubtayda dhegaysta dhammaan bulshooyinka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhaktarka caanka dr cali muxuu aways oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uurku jirta oo in muddaa ku maqnaa soomaaliya uu dib ugu soo laabtay kenya waxaana isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaalla xaafadda isli gaar ahaan waddada 21aad uu fariisan doonaa 10-ka bishan agoosto iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta haddaba hor u gaar oo isdiiwaangeli sidoo kale isbitaalka International qaybtiisa muqdisho waxaa ku sugan dr sharmaake oo bedelay dr cali macow fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa nairobi ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda
ayaa daawadayaal isoo noqday naagsan qaybi hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawareysan oo todobaadon bixi ligan oo kale idin kaga imaada magaalada Nairobi si gaar ah barnaamijku wuxuu idin kaga imaanayaa isbitaalka international ee sanad qaybtiisa magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay isliinka surjeedka hotel Mulayd wadada 12aad dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaalla waxaana shaqeynaya 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keenay waddanka Jarmalka waxaana ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo ka caawiyay dhakhtarka aan dareen karaa Alimi Raawis oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada uu ku jirta dhaqtarka aad ugu baratay inuu ka soo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka oo ka howlgalayay sanadada ugu dambeeyay isbitaaladiisa ku yaalla magaalooyinka Garoowe Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay oo dabcan aad soo gaari kartaan sidoo kale dhaqtarku wuxuu qorsheynayaa hadii bakaraal noqdo in mar uu dib ugu laaban doono Soomaaliya gaar ahaan isbitaaladiisa halkaas ku yaalla oo uu shaqeyn doono dadka Soomaaliyeed oo mar walba uu shaqeyn jiray sidoo kale isbitaalka international health center qaybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynayaa waxaana halkaas ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo ka caawiya dhaqtar Sharmaake wuxuu ku yaalla degmada Bond ee dabarka dambe ee wasaaradda boostada halkaas oo aad gaari kartaan ama wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda barnaamijka todobaadkii ugu dambeeyay waxaan qaybaha hore barnaamijka aanu uga hadlayna oo dhaqtarku nagu sharaxayay cudurka koronaha oo dunida saameyn badan ku yeeshay oo dad badan oo Soomaaliyeedna dabcan aysan ku baraarugsanayn rajaynayana talooyinka uu bixinayo dhaqtarka aan karaa Cali Mirro oo in la qaadan doono oo wax badan naga faa'iidi doona hadii ay bakaraan noqdo Victor marka la soo dhawow waxaad faahfaahin naga siisaa ama aad noo sharaxdaa cudurkan koronaha iyo saameyntiisa iyo maxaa loo baahan yahay baraarug intee le'eg ayaa loo baahan yahay in qofku u yeesho بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله مركوبات اي مر لبات اي مر سدحات وانكو ما دعلنا يا اديات مركي حتى وحان لي هي عبد الله يو انغا كدالي مين اني اديغا با مركز تي انكا هادلنو عذر كان كورونا فايروس اما كوفيد 19 عذر كليرادو و ادونكا دباتا حوق بدن كو هاي وليبا دتك اوغو حوق بدن ادونكا وامريكانكا ayaa ugu xog badan adduunka dhan kastaba ama ha noqoto dhaqaalo ama ha noqoto xoog military asagaa ugu xog badan asaga laftigiisa uu dhibaato xoog badan ku hayaa ilaa 6 milyan buu marayaa hadda oo cudurkaasu taabtay ilaa 200 kun ku dhow dhowaad oo ku dhimatay bal hadda feeri 200 kun dawa wax yar maaha ilaahay inta Soomaaliya Allah ka badbaadiyo marka cudurkan waa cudur dilaa ah cudur aan wanaagsanayn cudur dhibaato badan weliba markii hore waxaa loo malaynayay maaragtay intuu bil maaragtay dadka dhibo ka bacdi uu iska baxo laakiin waxaa la qiyaasayaa hadda United Nations waxay qiyaasaysaa 2 sano inuu joogi doono ilaa bisha 2022 inuu joogi doono ayaa la hubaa oo la sheegay marka Soomaaliya waxaan leeyahay horta markaan ku sheegay Cabdullaahi oo Ingiriiska, Mareykanka, Matrandena Mark, Sweden, Australia, Soomaali badan ba ku dhamaatay. Aad iyo aad fara badan. Runtii cudurkan ma yaqaan gaal ma yaqaan, muslim ma yaqaan, cadaan ma yaqaan, madow ma yaqaan, Chinese ma yaqaan. Qof kasta ayuu ku dhici karaa. haddii aad ka feejignaato aad ka taxadarto aad ka hortagto waad ka badbaadaysaa laakiin haddaadan ka hortagin dhibaato kaaga imaanaysa weliba hadda waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed hadda cuseeb baaritaan hadda cusub soo baxday oo saaki soo baxday shalayba aad suuqa u soo mari saaki soo baxday waxaa la leeyahay bahalkan sanka lagu xirta haddaad ku xirato aad ku socoto oo aad la kulanto qof qaba cudurka oo adigu soo gaaro wax yar unba soo gaari kara intaas soo gaaraya dirka jirkaaga difaac uu ka galayaa adoon waxba dhibaato aadan arkin laakiin jirkaaga difaac uu sameeyaa waa baad ka hortag fiican baad helaysaa marka macnaheedu waxa weeye bahalkaas la xirto sanka waa in la xirtaa waa weliba waxa cusub waa research cusub baaritaan cusub oo la sameeyay oo hadda baaritaan fara badan ba la sameeyay waxa la ogaaday saakadan barnaanka uu soo baxay bahalkaas hadaad xirato in boqolkiiba 99% aad ka badbaadayso haddii uu kugu dhaco xataa aan dhibaato badan ku gaarsiineyn maxaad ay wax yar baa jirkaaga taabanaya intaas ayaa jirkaaga difaac ka galaya laakiin haddii aadan waxba wadanin oo sankaaga uu ku furan yahay oo afkaaga uu ku furan yahay waa dhibaato kaas oo gaari karta taas waa hal qodob qodobka labaad oo annaga Soomaaliyeed aanahay aanu u farad iyo aad aanu jecelnahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gacanta la saaray ka feejignaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaa ku wanaagsan
waxa kale oo aniga aan Soomaalida qasatan u sheegayo waxaan jecelnahay Alla bari Alla bari maanta meeshaas ayta ariba la qalay noo imaado Allah uu meeshi waa lagu buuq baa lagu tagayaa marka meesha la isku buuqo la isku dhudhunkado haddii dhibaatooyin way farabadanaysa marka taas lafteedu waa in la ogaada marka dambe waa ugu dhibkan ugu dhibka badan waxa waye bahalkaas maskarka aan la xirnayn iyo aroos annagu waa jecelnahay Soomaaliya daanahay aroos arooska hebela guursanaya hebelaba waa albuudboodaya waa la suubaan oo la isdhudhunkanaya hostel iska galaya marka taas lafteeda waxaan leeyahay Soomaaliyeey ka feejignaada arooska lama diidin waa la sameyn karaa laakiin ka dheela kala dheeraada hadii soo dhawaanina waqti mid qan dhawaan hadii aad soo dhawaanaysan sankaaga xiro gacnahaagana dhaqo markasto is nadiifi waa intaas Cabdullaahi hadii intaas la sameeyo wax badan badan ayaa laga badbaadi karaa bal hadda waxaa dhacday laba week miya saddex week ka hor waxaa dhacday diyaarad ay leedahay Griga ayaa mataqaanaa meeshaas waxaa raacay ilaa 900 qof miya maaqa markaas ay wada furteen oo dhalinyaro la caweeyay dhalinyaro Griga loo socday marka kuwii meesha ka shaqeynayayna mayna dhihin xir waxa qasab ku ah in la yiraahdo xir waxa lagu leeyahay 39 qof oo kuwii meesha saarnaa ayaa jiraday kulli way jiradeen marka waxaad arkaysaa bahalka la'aantiisa dhibaato kaas oo gaaraysa marka iska taxadar ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba dictoraada u baahan umaadsan tahay arrinta kale la soo weydiinayo waxay tahay qofka cudurku ku dhacay oo ka soo bogsaday weli jirkiisa ku jira qofkaasi oo cudurkii saameyntiisii iyo dhibaatadiisii weli jirkan ku jirta Cabdullaahi waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah adduunka markii la fiiriyo dad badan ayaa baaritaan sameeyey baaritaanadii la wada sameeyey waxaa ilaa hadda la isku raacay qofka ku dhac cudurka inuuna mar labaad u iman karin hadduu yimaadana wax weyn ma arkayo oo dhibaato badan ma arkayo waa ninka dhibaato xog badan gaarsiiyey dadaa waxaa jira 6 week 8 week 3 bilood buu dhulka dhigaya dadna waxa weeyaan 2 week kabacdi way kasoo bogsanayaan oo ka kacayaan waxayna ku xiran tahay ma yar tahay mise waad weyn tahay cudur baad qabtaa mise cudur ma qabtid hadda kaba dhig nin dhiikar qaba ama wadnaha laga haya ama sokor qaba ama lafaha laga haya taan caawa aan ka hadlayno rheumatismka ninka qaba caloosha ninka qaba ninka beerka laga haya kan sababka laga haya kuwaas oo dhan way u nugul yihiin inuu dilo waa dilayaa waa dilaa marka waxaa kaloo jira hadduu mar qofka u dhaafo 50 jir u dhaafo jirkiisa daciif ah marka waxa waaye markaad aragto mid 30 sano ku jiro ama 25 sano ku jiro markuu cudurka ku dhaco ciyuubuu kasoo kabsanaya ciyuubuu kasoo celinaya marka jirkiiyaa fresh ah oo weli yar kan 50 jirka ama 60 jirka ah dhulka u dhiganaya marka daciif jirkiisa daciif ah marka waxaa la leeyahay haddii aad da'a tahay haddii aad cudur qabto wax kastaba ha naqdee ka dheerow ilmahaaga laftigooda ka dheerow sanka ka xiro ha taabanin yayna ku imaanin yay ku dhunkanin marka waa dhibaato fara badan oo runtii jeceylkii la isu jeclaa ee wixii dhan baa bannaanka u baxay laakiin saas ay tahay adigii baa isbadbaadinaya waa ilaahay baa wax badbaadin kara marka waa in la isbadbaadiya oo laga taxadara aad iyo aad umaadsan tahay warajeynaya talooyinkaasi wanaagsan ee dhaxalgalka in dad badan ay daawadeen oo wax badan ay ka faa'iideen oo talooyinkaasi caadisana ay dabcan ay qaadan doonaan haddii bakaraan nooga barnaamijka oo mowduucaan caawa barnaamijka anugu hadlayna ayaan rabaa marka inaan sii guda galno simanka iyo dhabarka bal marka hore faahfaahin naga siiyo cudurro nuucee ayaa ku dhici kara Cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa markii aan dib ugu soo noqdo su'aasha aad iyo hadda aad weydinayso hore waxaan uga hadalnay labadaas program oo aan ka hadlaynay waxa la yiraahdo rheumatoid arthritis iyo arthritis ama osteoarthritis waxa la yiraahdo marka rheumatoid arthritis markaan dhahno waa cudur Cabdullaahi uu ku dhici kara 6 jir ilaa 80 jir kugu dhici kara waa cudur weyn oo adiga uu kugu dhici karo cudurkaas duu kugu dhaco aan si dhaqso badan wax looga qaban waa laablaabmaysaa lafiiba ku qaloocanaya adiga dhan baa qaloocanaya waa tusi doonaa hal mar aan tusi doonaa dadka qaloocday say u egyihiin hadduu alla idmo marka taasu waa rheumatoid arthritis
روماتيزم كلوي كان أما سومالي ده تفتح أما ريح ده يوتقان وحال قلب قلب كله بعد أو أن حد كورنا كهذا ملي أديك كنسن كرا سوء بدنيه محاي كو كنسن إيسا أنتو يم بدن هذا أنتو علاس كعج هدوب بتو أدي وحي أفرتن سنة كبعد ياه علاس كعج هدوب بتو أنتدي سيد أقولون جرتي لا تنجر كمر كهذا هذا دادو أنتو الله وين بكاء إيمانس الدواء وين بكاء إيمانس جر كهذي مركا أدي والله جو ترى قال لحدن كيلو أما لحدن نشان كيلو أسديت كيلو أسديت نشان كيلو بعمر بارسنت هاي مركا لفيه بعض علاس عارسة مركا لفهم حيليين جلبها سمنك نبركة وحليها عرجوب ليها عرجوب سع سعرا لبعض اللف مركا سعريهين عرجوب بكاه سيسة أو أصور قل نسينو لاب لابنا هذه كلام السجود كريسي وحما سو هوس وحما كسو قادن كريسي هذه نجرين كاس أجرة مركا ساس أي أقلا عن كران مركا عرجوب قاس أصور قل نهاية جلبها نواس عصو كلام وضرن سمنك يجلبها وضرن تنضبرك ويلبها هبا عات لكن تنجلبها يتن سمنك وضرن هي اللغة هوسة ما حد عيده ليس كيو دم او حفولة لبا قري لبا داس معركتي قري كوركي ميدي ميد هوسة ايا عرجوغي سا او تاغن ليس كي مركو يماد عرجوغي بو ديخ كدقايا مركاس ديخ او كدقايا او ابر كدقايا او اوستيو ارتايتس كماشيس وكا ايمانيا وعلى القضب عليسكا صديق وطن مركز سانو شاقنا سومالي دا عليسكا هالسكا إلاليو عيلك وحونا تين ماها عذر ربضان بوليه عيلك وحوليه ديكر وحوليه سكر وحوليه كانسر هذي وحيالة بضان بوليه حسا أهاتو تعاسو وطن معركة جلبه مركز وحاك لو جرى عبد الله يو عذر كان سكرتا يا ديكرك يا وضناها كان لغاها يا باركا كان لغاها يا لفتيجيس أوستيو أرترايتس كاسمو إبان كرا maxaa dhacay cudur kaan jirkiisa ku jiro oo mar walba infection iman kara ayaa wax galay arjawyadii arjawyada ever ka dhigaya infectionka leftigiisa oo ka dhigaya ma kaliya da iyo culays kaliya ma hadda cudur qabto leftigiisa adoo haata ah ayaan la fiye ka socon karin leftigooda waa dhibaato oo iman kara osteoarthritis la yiraahdo laakiin waxa la yiraahdo rheumatoid arthritis تاسو وحويان هدوك ودعو قنداكو إماني سلوهي با برراي جلبيه با برراي سمنكي با برراي مسو عن كريسي مدقاك كريسي حدي أن وحلقي قبنين هدو قرديسا لفيو لن كقراع عاي ديك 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 يا وحن مخلي جري هبرا سوماليات أو أنكو أركي جري ما أركت جربنك دبا اللي إياه استهبين كيرو والله قراع يا دبا يا مركا dubaha salu uu qaadanayaa habeenkii oran gaaw markaa waa rheumatism markaa adii xanuunka rheumatism ka wax fiican ma aha waa wax aad iyo aad u adag weeye marka taas wax weey rheumatism ka sideed lix jirka ilaa sideed jirku iman kara laakiin osteoarthritis ka hadii aad cudur qabto ilaahay intii muslimna la ka koriyo cudur cudur haddaad qabto sida dhiikarka sokorta ama beerka ama caloosha ama lafaha ama haddii laga hayo osteoarthritis wuu ku iman karaa laakiin badi soomaalida waxay u badan yihiin culays marka arjawdo kale ma baaba'daa doctor haddii wax laga qaban waayo dhaqsi haddii wax laga qaban waayo waa baaba'eysa arjawga eberow naqanaya qofka kursi oo fariisana soomaalina waxay u badan tahay miya sariirta ba inayna kasoo kicinba habraha ama odayaasha sariirta unbaa cunto lagu siinayaa sariirta kasoo ma kasoo kici karo lafahaasa ebera lafiya arjogiya iscunay laba lafa istaawnaysa markaas waxaa keliya oo suuragal ah in la qalo oo arjow la geliyo meesha oo mataqaana oo banaanka lagu suubiye caag in loo geliyo ayay naqanaysaa waa la sameeyaa kuwa badan oo hadda aniga halkan aan ku arkay indian jiray meesha la isoo geliyay laakiin ma socon karaan waqti aan loo baahneyn ayaa la sameeyey marka ma waxaa loo baahan yahay cirbad mar walba in la siiyo qofkaas markasta looma baahna haddii goor hore laga feejignaado goor hore markii xanuunka aad dareentaba aad takhtar u tagto cirbadooyinaa lagu siinayaa daawaa lagu siinayaa waa ka badbaadaysaa laakiin hal qodob yaanan ilaaw soomaali ma jecla laakiin waa loo sheegayaa horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay soomaalidu waxayna jecleen baaritaan ma jecla baaritaankana waa kan ugu muhiimsan waxaa la leeyahay calimaha agtiisa baaritaan badan buu ku gelinayaa aniga baaritaan qasab waay waa ku gelinayaa cudurkaagi waa inaan helaa
هذه عذر كأنه هلا والجود دوين كرا إلى بعد دولة دولة المركز الهلي كرا لكن أنت ما تقارن لقاقات حوال عق لقاقات الغمر مريو لقول هذا أوكي دولة سخاضو تاضي ماشى أذن كرقاقين أتكوريجتو تاس أنا يو إيمان ماشي من أقولي هذه قفك أنصفي على الله بارن إن الدوية من أقولي من أقولان دول مركو حليه هرتا مهم وحوي إن لفيجنا هذا مركب عذر كدرين إن اعتماده وحاجرة عبد الله يو دو جرما كصوص صار لفتيجين أو متغنى عرجوا مركي أو دماغه لغو صبايا ماشي لغو صبايا مرك تغنى شنجر بيدح ذا جلبك بيدح ذا شنجر بيلك ميدك ذا لح بلاد إلا حال صنع وأردي ساك بعد هذا ماشي بعد سدي الله الله سدي بلا بس هذا ما صنع غني مرك هذا هو كمباس كتاعي سنة والبا أربعة عشر سورة سنيسا حل قضب حلو قبض بعد كرا قلتانك قلتانك ولا قبض بعد كرا سنة كيب ذا هذه لغة أردي كرتي الله لغة غلين أو بلاي يا إنه كخمسين مرك قلتانك لفت جيسا وحويان وحيكو حدن داي قفك اوقون دي سلا حدي قف اوقون دي سلا ادها شو بروبليم ملا لو وي غوداي صدح وي غوداي وا سكون كرتا لا كادادن هيلين هذا دد ميش انا كو اركيو هندي كيميد او كلي ما سكون كره لوقتي با ابرا marka saad daraadeed waxaan leeyahay waxaan jirin male adduunka dawo ilaah ba soo daji dawo jirtaa ilaah ba dawla laakin waa wax la daweyn karo hadii goor hore laga wax galo marka waxaan rabaa Soomaalidu wali beena u sheego ma jecla hadii mar osteoarthritis kaas uu ku helo rheumatism kaas ka daaba kaas waa joogto waa osteoarthritis ka duu ku helo oo cirbadooyin lagu siiyo ka bacdi waa inaad dawo qaadataa dawada hadaa deeyso cudurku wuu kugu soo naqanayaa marka lafaha ma suurageleyso inta ayaama cirbada lagu siiyo inaad ka bogsato wax suurageleya maaha daawo oo soconaysa oo markasta aad qaadanayso waa inaad qaadataa daawada sidaa qaadato waa ordaysaa hadaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida dhiktoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in dhiktoor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Isli gaar ahaan xaafadda 12 Street ka soo horjeedka Hotel Moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo Isli xaafadda 12 Street Moonlight Hotel ka horjeedkiisa ninkii daneynayo meeshaas ayuu ugu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr Cali baa u jooga ee ah moogan dr Cali Macow Aweys oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala oo ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr Cali Macow Aweys Dr. Cali Macow Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan
xaruntii caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada wax looga qaban waayo xaruntii caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaas dheer kala xariir ciwaannada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda Agaagada wadiyali soo noqdo wanaagsan qaybii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan hadii aad imi kan ugu soo birtay qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay todobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa oo dhaqtarka qaybtii hore barnaamijka ku soo sharaxay sida caadadeena oo hadna dhaqtarku inoo sharaxi jiray cudurka corona iyo saameyntiisa sidoo kale dhaqtarku waxa uu barnaamijkan oo nagala qayb galaya oo aan caawa uga hadlaynaa lafaha oo todobaadyadan inoo ahaatahane gaar ahaan barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa simanka iyo dhabarka cudurada ku dhaca oo dhaqtarku qaybtii hore barnaamijka uu nagu sharaxay hadii imi kan noqdo qaybtan waxaan doonaynaa in dhaqtarku uu tuso muuqaal kooban oo inoo soo diyaariyay barnaamijkuna waxa uu idinkaaga imaanayaa isbitaalka international ee qaybtiisa magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay isla ka soo jeedka hotel Moonlight wada 12-aad ku wada isbitaalka ku yaala waxaana shaqaynayaa bari 20 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo iyo daawooyin laga keenay wadanka Jarmalka oo walba haysta kaarka caymiska ee NHIF-na waa laga aqbalayaa halkan uu soo gaari karaa waa lagu daaweynayaa hadii ay bukaan noqdo waxaana halkan ka hawlgala dhaqaatiir kala duwan oo ka iyo dhaqtarka caanka ah dhaqtar Cali Mulaaway sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada ee kaga muuqda wixii faahfaahin intaas dheerna dabcan aad keeni kartaan oo mar walba halkaas ay diyaarad kugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba heegay idin kugu yihiin ka qabtiran bay ina gaarka sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho oo shaqaynaya waxaana halkaas ka hawlgala dhaqaatiir kala duwan oo ka iyo sharmaake waxaanu ku yaalaa degmada Boondheer dhabarka dambe ee wasaaradda boostada halkaasii oo aad gaari kartaan ama waxay faahfaahina taleefanada shaashada ee kaga muuqda barnaamijka aan dhigtay dib u soo laabano qaybtii hore waxaan noo sharaxay dabcan iminkana waxaan jecelnahay inaad nasto muuqaal kooban oo dabcan aad sida caadada ahayd aad hadba mowduuc aan uga hadlayno barnaamijka aad noo soo diyaari jirtay bal muuqaalkan iyo bal faahfaahin nagsi soo dhow Abdullah aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa hadda halkan waxaan rabaa inaan tuso horta marka ugu horeysa sintii waa kan dhabarkiina waa kan meeshaasna de sintii bay ka mid tahay ilaa halkaas Abdullah oo bal fiiri ilaahay mucjisadiisa meesha culayskii soo fuula ayaa labadaas meel horta qabsanaysa labadaas meel uu ku taagan yahay qofka bini'aadamka markaad fiiriso runtii lugtaas oo saa u dhaqaaqaysa markasta oo xirgahaas uu isku hayo xirgahaas unbaa isku haya qofkaas soconaya aad arkayso haddii ayna ahayn ma socon kareen ma dhaqaaqi kareen haddii aad fiiriso waxaas meeshaas carjowgii waa kan carjowgii aan sheegayay oo dhammaan kara ma garatid marka meeshaas labadaas meelo isku dhaqaaqaysa oo xirgahaya keliya ayaa qofka bini'aadamku ku dhaqaaqaya laftaas ayaa hoos markuu loo tago jilibkiiyaa imaanaya jilibkaas ama rugaga nin walba soo u yaqaanba mataqaana rugagii ayaa waxaan oo dhan culayskii halkaas soo fuulay oo dhan ayuu qaadaya marka meeshaas haddii ay dhaqmaan dhammaato meeshaas haddii osteoarthritis uu galo knorbul baa la yiraahdaa af jarmanka waxaan carjowgii weeyaan carjowgaas hadduu dhammaado dhaqaaqii baa yaraanaya marka lugtii ma dhaqaaqi karayso xirgahaas isku haya bendara la yiraahdaa xirgahaas ayaa meesha isku haya qofkii ma dhaqaaqi karo markii arthritis-ku u yimaado okay marka Cabdullaahi iyo markaad aragto lugta saas waa inay u dhaqaaqdaa markasto hadda waa kan markii meeshii carjowgii u dhabaado saas ay u egtahay osteoarthritis-ka wax la yiraahdo ama arthritis wax la yiraahdo halkaas aad hadda aragtay waa markii ay finish tahay oo lugtii ayna dhaqaaqi karin oo wax laga qaban karaa markii heerkaas ay gaarto weli wax ka qabad ma laha halkaan markaa aragti ninkan dhabarkiiba uu sheeganayaa osteoarthritis-kii aa galay marka dhabarkaas haddii wax aan laga qabanin marba marka xigta ayuu isqabsanayaa marka adiga waxaad bilaabaysaa inaad soconin socodkaaga inuu yaraado fadhigaaga inuu bato jiifkaagu ay bataan markii haddii waa socona aad tiraahda ama dhaqaaqdo dhabarkiiba ku xanuunaya marka marba marka xigta ayuu ka darayaa marka marba marka xigta ayaad sii baabi'aysaa marka aad aragto mad sajuudi kartid ma dhaqaaqi kartid marka operationkii waa taas aad arkayso marka operationka intaadan galin waxaa fiican waxaa wanaagsan bal fiiri meeshaas bira la gelinayaa birtaas markii la geliyo wixii oo dhan inta la bixiyo ayaa bir la gelinayaa birtaas ayaad ku soconaysaa dhowi Abdullahi waa arkaysaa marka osteoarthritis-ka uu yimaado oo carjowgii uu dhamaado dhagxaan baa ka dhismaya meesha marka dhagxaantaas ka dhisanto laftii maba socon karaysid xanuun
أيضاً كو أذان لسعون كرين حنون زايد أباكو هاينا أيام مركا مر دقاق كرتين ماشي مج دقاق كرتو وحا مركا أبضن بين مركا هيركاس قارتا هدا أنا أرقني قاليتار معانو وحكا لسامين كرام ملعا إنت هذا هيركاس قارين حدي أتكا عررتو إربادوين أجرا وشان جار لح جار لغوسيو وداوين أدر لغوسيو وأرديسا ولفتا لفتا ويس خبسانيسا دقاق يربلا بيسا فينيش حدي مر أي دقاق دانا dan hantas ka dalal meeso intii dhaqaaq ba u jiro ma dhalaneysa hadii laakin dhaqaaq u jirin oo aad suugto bariyan aadaya baradanban aadaya maalinka xigta aadaya hadii aad si suugto mar mar markii xigta waxaad gaaraysaa inaad dhaqaaqi karin markaas adigoo gaari lagu wado wax lagu qaban kara la abuurto ma jiro illa qalitaan oo meeshii oo dhan inta la jaro bir la geliyo marka waa dhibaato waxaan waxa sheegtay dhibaatadiisa waxaan rajaynayaa dad badan in ay waxyaabo badan ka faa'iidi doonaan tareenkaasi iyo aqoontaasi wanaagsan aad dabcan loo soo gudbisay dhiktoore sidoo kale waxaan la isweydiinayaa haweenka uur kale oo kale maadaama culays ay sido hooyada iyada laftigeeda halis ma jirto arrintan abdullahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa haa way ugu jirtaa laakiin mar kastaaba aniga iyo adiga anagoo wadajir a talaab waxaan siinaa dadka uurka leh ha la socdaan baxna dhaqaaq soco marka 7 bilood aad gaarto maalin walba hal saacadood subaxii hal saacadood galabtii soco isla mar ahaantii baad waxaad samaynaysaa lafahaagi baad badbaadinaysaa culayskii maaragtay inkastoo culayska adiga ku saaran 4 kiilo keliya ay u badan tahay ilmaha markay dhashaan 4 kiilo ugu badan badi laakiin 3 kiilo iyo bar laakiin soomaalida 3 kiilo iyo bar 4 kiilo lagu dhaqaa iyo dadka kalaba martaqaana dadka indhaha yaryar chiniiska ayaa 2 kiilo iyo bar lagu dhalaa laakiin soomaalida iyo gaalada iyo dadkan kale oo dhan 3 kiilo iyo bar ilaa 4 kiilo ay ku dhashaan 4 kiilo wax weyn maaha laakiin biyaha kugu jira badan biyihii culayskiisana waad wadaa saa daraaddeed haddii aad dhaqaaqdo 2 walxad waa kaga hortegaysaa madow mar ilmahaagii oo ku soo wareeganaya sida saxda ah u soo wareeganaya caadi inaad u dhasho anqalitaan iyo balaayo qurun aan lagula imaan marka labaad waxaad kaga badbaadaysaa lafahaagii oo ku badbaada markaad socoto oo dhaqaaqdo aad iyo aad marka weliba dadka dumarka uurka leh weliba waxaan tala ku siinayaa habeenkii cunto ha cunin haddii cuntada aad cunaysana bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada xoogaa yaryare qudaarta badso marka soo xigtana socodka badi dhaqaaq haddaad dhaqaaqdo oo cuntooyinka aad yarayso waad ka badbaadaysaa haddii laakiin cunto fara badan bariiska iyo aad isku xaabiso oo mataqaana dhaqaaqiina uu yaraado luga bararaa kuu imaanaya lugahaagiiba bararaaya ma socon karaysid ah iyo u aad ku dhalaysaa marka waa dhibaato aad umaadsan tahay dhinaca kale burooyin ma galaan dhabarka ama simanka abdullaahi waa su-aal aad iyo aad u fiican buro ma way galaan dabcan sidii meel kasta buro ay u gasho ayay dhabarkan u geli kartaa marka intii muslim allahga koriyay buradaas haday dhabarka gasho waxa waaye dilaaya u badan tahay laakiin waxaa jira carjowga dhabarka inuu soo baxo brotrusia la yidhaahda brotrusia carjowga dib usoo baxaya markii carjowgii uu saa u yahay oo meeshii ay dul saaran tahay ayaa dib usoo banaanka usoo baxaya markuu soo baxo neervu oo dhinacaas ka socda ayuu qabsanayaa kaasaadan ka dhaqaaqi karin marka maxaa kuu imaanaya carjowga hadduu soo baxay waxaa lagu gartaa lugaha kabaabyo ayaa imaanaya waxaa imaanaya maaragtay cirbad in markasta ku durayso lugahaagii hoos maaragtay ilaa lugaha hoose maaragtay jilbaha wixii ka hooseeya iyo lugahaba waxaad dareemaysaa wax ku durduraaya iyo kabaabyo iyo waxyaala lamid ah markaas waxa waaye xaalkaa waa beriga dhexe waa curyaan baad naqan rabtaa ka carar meesha doctor marka maadaama arrimahan aad sheegtay dadka iskaaga shakisan cuduradan ma loo baahan yahay inay sameeyaan jim ama waxyaabo kale looga hortegi karo orod iyo qaybo noocaas abdullahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah weliba soomaalida jim keliya haddii lagu ordo waxba ma sheegayo haddii jimka aad tagto waad kasii daraysaa waa fariisanaysa maxaa dhacay le horta waa in la ogaadaa cudurkan jirkaaga ku jiro muxuu yahay markii la ogaado oo lagu qoro cirbadooyin oo lagu qoro markaas kadib ayaa jimicsi la bilaabaya aad jimicsi dhaqdhaqaaq tartiib laakiin haddii markiiba aad gasho jim iyo dhaqdhaqaaq fara badan waa sii baxaysa dhibkaaga wuu sii badanayaa carjoogii bannaanka usoo baxayaa neervihii buu dilayaa
aad iyo aad u mahadsan tahay waa rajaynayaa taladaasi dhaxal galka ah in dad badan oo daawanaya barnaamijka ay dalcan qaadan doonaan gudahana daawada yarintaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo todobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada nairobi barnaamijkuna si gaara waxaa idinkaaga imaanaya isbitaalka international health center oo ku yaala caabada soomaalida ee dr sli kasar jeedka hotel mulayd wadada 21 dabaqa kuwaad ee isbitaalka ku yaala waxauna shaqeynaya 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabiyo daaweyn laga kala waddanka jarmalka qof walba haysta kaarka caymiska ee nhif nu soo gaari karaa isbitaalka international health center qaybtiisa magaalada nairobi waxaana ka walgala dhakhaatiir kala duwan oo ka caya dhaktarka aan karakter cali muraawis oo ku takhasusay cudurada guud gaaraan cudurada uu ku jirta dhaktarku aad u baratay inuu ka soo shaqeeyo wadamada ingiriiska iyo jarmalka sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka wargelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka garoweyn muqdisho iyo nairobi oo iminka uu ku sugan yahay sidoo kale isbitaalka international health center qaybtiisa magaalada muqdisho uu shaqeynaya waxaana halkaasi ka walgala dhakhaatiir kala duwan oo ka caya dhaktar shalmaanka qof walba ku sugan gobolada dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdishona dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka international health center ku yaala degmada boonheer dhabarka dambe ee wasaaradda boostada halkaasi oo aad kala xiriiri kartaan ama wixii faahfaahin ah intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda sidoo kale isbitaalka international health center qaybtiisa magaalada nairobi uu shaqeynayo waxaana halkaani ka howlgalada dhakhaatiir kala duwan oo ka caya dhaktarka aan karakter cali muraawis qof walba ku sugan gobolada dalka kenya gaar ahaan magaalada nairobi ay soo gaari karaan dabcan isbitaalka international health center ku yaala xaafadda soomaalida ee dr sli kasar jeedka hotel mulayd wadada 21 dabaqa kuwad isbitaalka ku yaala ama wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda gudahana barnaamijkii waa naga intaa oo haa waan uga hadlaynay lafaha gaar ahaan simanka iyo dhabarka barnaamijka waxa igala qayb galayaan u madaxelinaynaa waqtigiisa qaaligana barnaamijkan kusoo bixiyey dhaktarka aan karakter cali muraawis oo mar walba waqtigiisa qaaliga kusoo bixiyey barnaamijkan si tala caafimaad uga siiyayo dadweynaha soomaaliyeed oo adduunka gacaladiisa naga daawanaya dhanka farsamada iyo kaamiradu waa ismahaan iyo naasi macalim anigu cabdilla axmed cadina socodsiinaya dhibintaan kulmi doona barnaamijkan lamid a dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo kuna soo dhawaada qadaraadeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka international health center bishaaro haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida doctor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in doctor cali macow aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda soomaalida ee degtay isli gaar ahaan xaafadda 12 street kasoo horjeedka hotel moonlight bismillaahi raxmaani raxiim dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in laga helayo isli xaafadda 12 street moonlight hotelka horjeedkiisa ninkii danaynaayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr cali baa u jooga ee aha moogaan dr cali macow aweys oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaana cudurada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr cali macow aweys doctor cali macow aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaaradda yurub gaar ahaan jarmalka iyo ingiriiska waxau u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo
xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka. Haddaba wixii faahfaahintaas dheer kala xariir ciwaannada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Ilaah baa wax daweeya dadaalku samareebna caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeenu baxshe. Dalowga dhagihiin iyo daloolka maqalkiina degdegigu amaasho dabuubtayda dhageysta. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhaqtarka caanka ah Dr. Cali Muuc Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada uurka jirta oo in muddo ku maqnaa Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Kenya, waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii gaar ahaan waddada 12aad uu fariisan doonaa 10ka bisha Agoosto. Iminkana waxaa halkaas ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horu gaar oo isdiiwaangeli. Sidoo kale isbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Dr. Sharmaake oo bedelay Dr. Cali Muuc. Fadlan hore u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi ama wixii faahfaahin kala xiriir ciwaannada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda.